بالكني والحقيقة. حيسي حيسي حاجك قرصونيو حالك تحسونا الحقيقة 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 ويا حكتو ميشيتا البرنامج كان يدين هيا وحويا ما انتا ان نكا ليلا هذا شيخ شبلي ايا وحو كهض ليا ودقيسين دون تان كليب كيسا ووعدي يا ومضة وحكو وعدي يا in dadka la caayo in dib badan tahay waxa uu wacdigiisa ku jiraa in aan umada qabaailka la caayin sida dadka Soomaalidu ay caadeysanayaan oo dadka qaarkii ay sameeyeen qabaailka aan la caayin isagii baan caayay qabiil daayo qaran dhan oo waliba been ku caayay oo ka sheegayo oo aan jirin en ninkaasi horaan uga hadlay maalin dhaweyd waxaan sheegay inuu munaafiq yahay because munaafiqa uu jiray weligiiba ilaa ahdigii nabiga uu jiray asxaabtii dhex fadhiyeen munaafiqiintu ayagoo la cibaadaysanayo waxay sameeyaan wanaagsanba sameynaya labanlaabkeeda xunna asxaabta kula dhex jira iyo islaamkaba oo isku diraya been sheegaya munaafiqeynaya xumaanun dee intaa wata haddana asxaabtii dhex fadhiya sidii way maantana u jiraa dad badan baa qofkaba hadduu khamiis soo qaato آيات القرآن يا حديث أخريه وقادنا يلو عالمي هاي أردت رعين كاما because حلقة عهد النبي يعني كشي يكين ايو دي كوي برقة النبي بأك تشوغي يا صحابتي سكمي دهاي نحفر دي دي وي تشوغان ما انتبع سيدي مساجدة دي نو نحفر دي او اي خميس كو ستان او اي وحي دوران نسوس ايقو سميني هتاني نو سوق بنايا ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay in kuwa waxay ka hadlayaan haddana falaya ay kuwa ugu daran yihiin kuwa waxay dadka ka waarinayaan ayagu sameynaya inay kuwa ugu daran yihiin waxaa la yidhi isu maahmaahe oo maahmaaho ninkan sheekh shibili la sheeganaya isaga isu maahmaahaya maantana way badan tahay culimada nimanka sheeganaya ee waxay doonaan sameynaya ee wax waliba ka suuragala waxaad arkaysaa niman u tafaxaytay oo qurbaha u badan masaajidan u dhisan ah oo intay dumarka iyo maadsida ku dhex dhacaan lacag ka urursada oo masaajid baan u dhisan ay dhaahda oo lacagtii ay urursadeen waxna qaata waxna masaajidka ay madrasada ka dhex sameynayaan ku sameeya oo hadhowna qabiil isu qabsada qabaail bay qurbahan dee qofkii jooga uu ogyahay qofka aan joognina ku aan joogna waru sheegayaay qabaail bay isu wada haysta masaajidkii waa qabyaalada ay la galeen hadday diin leeyihiin oo daacad yihiin oo ay caqli ku soconayaan oo aanay waxa aan ku sheegayaa ku badnayn dee may dhacdeen ayaga caqligii iyo diintan ay barteen ay hagi lahayd oo ay ka hagi lahayd xumaanta dadkuna markuu acting garaynayo wax runta ah ee aanu ahayn ee uu afkana wax ka sheegayo ficilkiisuna ka duwan yahay dee waa munaafiq iminka ninkani waxaa ku cad labadiisa hadal dee waxaan ku sheegayo hadalkiisa horaan dhegaysta ee uu dadka u adeeyo ka dambe uu ku hadlayana isu dhegaysto idinku magac u bixiya afkaaga ha laga nabadgalo maanta kanaad caay maanta kanaad xamani labadanaad isku diri weliba intay qof qof ahayd meel dhow way joogtay qabiil iyo qowmiyo dhan baad caay ood xaman ood maantoo dhan wax ka sheegi qof gaarahood xamatay baabadi cafi dhihi kartaaye qabaail iyo qowmiyadaad wax ka sheegtay xaggeed ku wada arkay kugu cafin soomaalinka qiyaamuun maaha safar lagu soo galo halka ereye cayda ee dhahdo hal qof haddaad caydana hal qof baa safka usoo geli qabiil dhan markaa caydana qabiil dhan baa safka usoo geli oo salaad iyo sika kaa wada raba iyo sadaqa adla baxda ajirkeed kaa wada doonaya intaad dhib isu geysatay ma aragtaa hal ereyood ummad dhan wax kaga sheegtay
midba wax isku dirdiraya midba war xunge oo dadka war intuu kala orday booliis iyo sirdoon iyo dowlad ku dacweynaya midba dadka ceebahooda meelaha kaga sheekeeya soomaalidu intay fudaydsadaan soomaalidu waa mujtamac cay badan waa mujtamac af xun waa mujtamac afkoodu uu jecel yahay waxaa xun iyo nijaasada uu jecel yahay baana qisadii soo noqnoqotay oo galbeedkii way soo dhaaftay liba xalamtana soo dhaaf khaliisiintii soomaali bay iskuulla iyo jaamacada ka dhex samaysteen waatana tahargeysi agagaarkeeda iskuullada khaliisiinta ka furan kuwii ugu caansanaa dunida ee khaliisnimada u dhoolaynaya baa dhex taagan ilmaheenna iyo gabdhaheenna markaasay madaxdeennina difaacaysaa iyo ay waardiyeynaysaa maxaa la barayaa dadka khaliisnimaa la barayaa baadarigii imanaya waa khaliis maalqabeenkii imanaya waa khaliis macalinka imanayana waa khaliis ilmaha meesha lagu ururinayo khaliis maa akhlaaq fiican ilma kuu bari nin laba isku darsaday labadii qowmu luud gaalnimo iyo khaliisnimo isku darsaday ninkaa waxa khayrka iyo wanaagaad ka sugiya isku bari muxuu yahay horumarka iyo wanaaggu kuu keeni muxuu yahay.